waxa hoolka shirarka ee dawladda hoose ee degmada Siilaxmaanta ka dhacay kala fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Siilax waxana xilki maayirnimo ay ka tuureen duqii hore ee degmada Siilax mudane Yuusuf Cawaale Daahir waxana goobtani goob jood ahaa mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee gobolka Salal ugu horeyna waxaa shirka furay barasaabka gobolka Salal mudane Mawlid Maxamed Nuur waxana hadalku uga dambeeyay maayir ku xigeenka degmada Siilax mudane Daahir Barkhad ugu horeyn ilaahay baa mahadle suura geliyay in halkan isugu nibaadno mar labaadka waxaan maanta halkan u joognaa in xubnihii golaha deegaanka degmada Siilax loo fasaxay kalfadhigii aan caadiga ahayn maanta ay tahay taariikhda 23-kii bisha 11-aad in laga bilaabo saacadda ay furan karaan fadhigoogii fasaxna uu yahay iyagoo dhammaan buuxiyay shuruudihii laga rabay intaa wixii ka dambeysa waxaan ku wareejin doonaa sidii idii ku hoggaamiyo maadaama uu ka soo qayb gelin fadhiga maayarkii maayarka xuyeenka sidii idii ku hoggaamiyo waxaan ku wareejin doonaa fadhiga maayarka xuyeenka salaam aleykum salaam salaanta islaamku salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sida uu sheegay gudoomiyuhu isagoo aad iyo aad u mahadsan waxay noo furmaya kalfadhigii aan caadiga ahayn ee aynu kaga qaadaynay xilka qaadista duqii hore ee degmada mudane Yuusuf Cawaale Daahir aynu xilka kaga qaadaynay aynu ku dooranayno gudoomiye cusub ayaa noo furmi doona xildhibaan Cumar Daahir Axmed oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Siilax ayaa goobta ka akhriyay eedaha uu jeedinayaan duqii hore ee degmada Siilax salaan kadib waraaqada waayada gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Siilax oo gudoomiyaha gobolka Salal og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ujeedo shir aan caadi ahayn mudane gudoomiye waxaan ka rabnaa inaad noo qabatid shir aan caadi ahayn kadib markii aan aragnay inaad ku sifooday qodobka 7-aad ee xeer 23 xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka farqadiisa A B C D iyo F kadib markii noo cadaatay inaad ku sifooday inaad ku fashilatay mas'uuliyadaha iyo waajibaadyada qodobka 24-aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka farqadiisa 1-aad, 2-aad, 3-aad, 4-aad iyo 5-aad iyo 6-aad iyo 7-aad iyo 8-aad kadib markii aad si badheer ah uga hortimid xilka iyo awoodaha golaha deegaanka ee degmada uu xeerku siiyay qodobka 4-aad kadib markii aan aragnay inaad si buuxda u jebisay qodobka 5-aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka farqadiisa 2-aad waxaan gudoomiye ka rabnaa inaad shir aan caadi ahayn oo degdeg ah ku qabatid muddada uu xeerku ku siiyay adigoo ilaalinaya shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala eedan gudoomiye ku-xigeenka Daahir Barkhad Cali Maxamed Ciigaal Wacays Rukeec حسين موسى دحود ملو إدريس فارح بوح سمتر عمر داهر أحمد حسن سعد داهر عيقر هيراش الله مهلا انتا سكت بوحا فرتك اللوري جيت سمركا سنوشو القدومي ما يركو حيين كتك مدى السيلع مدان الداهر برخد علي وحنو عدك عن تاغو قلي حلك قادس تاتوقي هوري تك مدى السيلع وحنو دوق عسوبي تك مدى السيلع لو طورتي مدان محمود عقال وعيس وحنا عضين توت عضي سدان ايه حلك قادس تاتوق تك مدى سيدا درادين مركا ادنتي كقادسة ايه او قول xilka qaadista gudoomiyihii hore ee degmada amin Yuusuf Cawaale Daahir in xilka laga qaado inta xubnood ee ogolay si qadari leh oo maamuus leh oo ixtiraam leh gacanta ha u taagto waxaa fadhiya shirka fadhiya oo goobta ka soo qayb galay 6 xubnood oo ka ah aqlabiyadii golaha waxaana 6 xubnood gacanta u taageen in ay ka qaadaan xilka sidaas oo xilka qaadista gudoomiyihii hore ee degmadu uu asax ku yahay sheegaynaa cid haystaago cidii u sharaxan musharaxnimada gudoomiyaha degmada Siilax ta istaagay oo musharaxnimada isku taagay min Maxamuud Ciigaal Wacays inuu u sharaxay yahay gudoomiyenimada degmada inta oo gol in Maxamuud Ciigaal Wacays
أي جانتو أوتاكو نغلوكو دومية هادم بيئة دجمدة سيلا أو غاميو إنتا كهالي مدحيلات غولها جانتا تكتو. أوكي تري. لحظة حمود يا أغلبية غولها دجانكا حيل ستقع دي دومية هوري أي سي iskumid uga qaadan xilka gudoomiye hore ayay ugu codayeen gudoomiyaha dambana lixduba sidaas uu ku yahay gudoomiyaha dambe ee degmada Seylac maxamuud ciyaal wacays abdirsaaq umar macadowliyo telefishinka cba degmada Seylac وفي أب وابلكيشن عصري أوقع أبطل عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صومالي يقيمة جوك صوع الكفتير وفي أب كلاسو الدك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا